qodobka koowaad waa garoonkiiyo xiran. Qodobka labaad waa laandheer oo la kor fadhiya oo fidoo laga soo duubahayo. Qodobka saddexaad waa reer diiniyo aan shaqadoodii u gaarka ahayd qabsan. Kan koowaad waxaan ujeedaa sida aragto hadla waa wiil mariixaana, waa wiil reer diiniya, waa wiil balanballe iyo joogo iyo laandheer iyo meelahaas joogo, ragga laandheer laga qabsadana ah. Wuxuu aad uga walwalsan yahay qabsashadii laandheer ay qabsadeen Sure, nimankii Sure. Haddana waa wiil runta sheegayo oo ninka ragga inuu runta sheego wax loo baahan yahay. Runtu waa muhiim. Mar walbo runtu rabbigaa kugu jecel, runta ilaahaygu ku abuurtay ayaa kugu jecel. Aadanaha laakiin ma jeclo. Aadanaha in runta la sheego ma jeclo. Waxaan rabnaa marka balneyaho waxaan ku weydiineynaa mareexaan maxay naftu leeyah. Waxaad mareexaan oo nafta ku sasabaysaan in garoonkiinnii uu xirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taasi waa mare awaal. Waa waxaad ku seexataan, ku soo toostaan in hawadii iyo dhulkiiba Xasan Sheekh Maxamuud idinka xirtay. Taasi waa been. Tan labaad aan leeyahay waxay tahaa reer diiniyow, reer maadiryaal war dhulka reer Cabdikariin iyo ceel Tawfiiq iyo laandheer war dir aan u deyno aan kaga tagno. Haddiinan awoodna aynan lahayn, awood aad fidow kusoo duubtayna aynan lahayn, waxaad ku dagaalantayna aynan lahayn, war maxay tahay? Ninka geesiga ee loo baahan yahay waa ninkan. Mariyaha waxay isku qancinayaan inuu yiri Xasan Sheekhana soo weeraray, Xasan Sheekha hawadii naga qabsaday, Xasan Sheekha dhulka naga qabsaday. Xasan Sheekh dhulka haba qabsanin. Xasan Sheekhna mariyahan duulaanku ma ahan. Mariyahan waxay isdagaaleen niman la yiraahdo Eer Faqad Maxamed oo Sure laf ka mid ah. Nimankaas ayaa dagaal kala dhexeeya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ninka geesiga waa ninkan. Ninkan runtuu hadlay, runtuu sheegay. Mareexaan runtuu u sheegay, meeshiisa ayuu runtuu u sheegay. Waayo Xasan Sheekh maguma soo duulin uur. Laandheer ruur fiidiyow kama soo duubi kartaan, mana dagaalami kartaan. Laandheer fiidiyow kama soo duubi kartaan, mana dagaalami kartaan. Waxaad nafta ku sasabaysaan, aqoos lagu dijmoogta. Waxaad nafta ku sasabaysaan uur. Xasan Sheekh aad soo weeraray. War run, Xasan Sheekh meeshaan dagaalka ka jira aad ugu xun yahay. Mana wanaagsan in been la isku qanciyo. Xasan Sheekhna raalli kama ahan in wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto gardarro, in wiil Soomaaliyeed lagu duulo, in wiil Soomaaliyeed uu dagaal maarad Ilaahu ku rooyahay xaq daraa uu ku dhinto. Asaga ha lagu soo duulo, asagase ha duulee. Xasan Sheekh raalli kama ahan. Laakiin mareexaan maanta odayaashii mareexaan iyo dadkii wax garadkii mareexaan waxay nafta ku sasabayaan Xasan Sheekha anaga hawada naga xiray. Xasan Sheekha Ilaahu ku rooyahay duulaan nagu soo qaaday. Xasan Sheekh duulaan muxuu ku falaya inuu Sure ku dhibaga la yidhaahdo mareexaad duulaan ku qaado? Uma baahno. Xasan Sheekh waa nin baarad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo, Ilaahay u kasay madaxweyne uu ka yahay. Runta imaaduu yiri ninkaana Ilaahay ku roon yahay, waxaan iska celinno. Wiilkan waa wiil geesiya. Ninka geesiga haddii laga guuleystana waa ninka runta sheego, hadduu guuleystana waa ninka runta sheego. Ninka wuxuu qiray in dir ay la dagaalshanta, xataa asaga laftiisa waa ku qanjaya taas. Laakiin nimanka la dagaasha waa niman dira dir waa u dhashay, waa Sure, waa la feer Faaqad Maxamed la yiraah. Sure ma wada ahan, waa niman yar oo Ilaahay guroon yahay ka mid ah Sure. Marka dhammaantii waa in salaamaya mareexaan runtaa.